wixii laoran lahaaba madaxweynaha yidhi annaga waxa weeye waa ayidanaa waxa weeye saddex codobbaa meesha yaal mid waxa weeye waa cudurkan in badan baa laga hadlayey suuqa hargeysa haddaad martana sidii baa laysii dul saaran yahay haddaydan dee qof waloo naftiisa ilaalinna hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo intaana waa laga hadlayey guddiyaa loo sameeyey waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada haysa salaamina soomaalidiina qof weliba gacantu soo taagaya dabeedna dee waad xishoonaysa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay aad iska dhibantideta kolle weynaad waad salaamaysa waxa weeye midda labaad ee aynaan de laynu ku caalhaynayna waxa weeye haddii layo qof baa xanuunsanaya waa lagu yaacaya iminka odayaasha ingiriiska jooga waxa laaya waxa weeye marka laya hebel baa xanuunsanaya qaraabadii oo dhan baa guriga ugu tegaysa dee wixii u tegayna waa qaadayaan meeshuu taabtay taabanayaan waxaan xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkan hadday masjidadan ay ninkii qayilayaa laantiis ha qaato qolkiisa ha isku xelo laakiin haddii dee mashfada sidii u furan yihiin oo suuqu sidii loo tuban yahay waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo oo waad aragteen dhulka kale ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii waad aragteen saxaafadduna aad bay uga qayb qaatay iminkana waxa kasii qayb qaateen odayaashan iyo dadkan ay waraysanayaan TV-yaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka miyiga ha loo baxo marka iyada waxaan oran lahaa de guddida inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco cudurkan cid ma yaqaan lacag buu leeyahay ma yaqaan awood buu leeyahay ma yaqaan waa reer hebel oo kuma dhaco hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan oo haddii dee looran lahaa qoladaa ku horeen kaa yeeli maayo maraykan baa isla ugu xoogeeyo isagiibu isagoo ku bilaabo cidna dhaafi maayo marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhigay nugulaado qodobka labaad waxa weeye waa kan xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta prime ministerka xasan khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray somalilan wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanna farmaajo necab yihiin annagu isku qolaanna anaa soo dhammaynaya rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen waxaasna wax ka jira ma jiraan xukuumadda talada ugu horreysa xukuumaddaa leh wixii madax dhaqabeeda iyo wixii aqooniyahana marka ay timaado waqtigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa maxaynu yaalla waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya laakiin dee madax dhaqabeedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo meesha loo kala horeynayo waxa weeye soomaalilan tegi mayso shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo marka la tegayana dee waa xukuumadda inoo sheegaysa oranaysaa waxaasaa jiray aynu waxaa yeel wadatashi baa lagu tegayaa iska orod maaha qoladooyinka dee yaacayaana madax dhaqabeedyaduna waa madax dhaqabeedyadii talay leeyihiin waa lagala tashanaya marka waqtigeedu yimaado laakiin iyagu inay hadda waddo sii jeexaan maaha waxay ahayd inay tuulooyinka tagaan xaafadihii tagaan raggii ay wakiilka ahayeen u tagaan inay ka waaniyaan cudurkan sidii looga badbaadi lahaa waxayna ila tahay waxa weeye inaynu iska dhigno wixii kale ama siyaasa ha noqoto ama cid kale ha noqotee inaynu u jeesano sidii dadkeenna ay u badbaadin lahayd oo miyiga loo tegi lahaa saxaafaddu miyiga u tegi lahayd oo miyiga loo sheegi lahaa ilaa qofka markuu magaalada ka tago miyigiibuu tegayaa miyigii wax alla waxay haystaan dee wax xumad jabin xitaa ma haystaan marka xooggeenna iyo midnimadeenna aan saaro sidii dadkaa loo badbaadin lahaa wixii markaynu ilaahay inaka dulqaado wixii dambaynu soo soo noqon lahaydna dee waa meesheeda midda labaad saddexaad waxa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen cod bay u qaadeen labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumaynayn cidna qofna ayan dan shakhsiga ka lahayn waxay loo ekaanaatay labada xubnoodiina celiyaan xisbiyada labada xisbiya mucaaradka iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celiyeynaaday annagu wixii sharciga
وحي شروع وشروع وحوي قلوه فسح بكترة ما قلت له وين نوح قصورنا ويسوى وحن مفسح عليه وحي عين وحن صعونا يلا نكبد الحين تتبع تشير ميرن بارونا تتبدل نوار نهوار يعني دون يقلها يعني سوق قلا مدحوينها نقاد كري وين ما أنت لو يروح المعنس فالعنس كده منه هاي نسون بعض نوار نجي فدي عن عادة هاي سويين قالوا هنا حروي وكبد حمنا هي هاي لكن ده واحد تحكي لنا إن حسبي يلا مدحوينها ثلاثة وضياشة بان بتحكي لنا waxa weeye golo markuu fasaxa ka soo noqdo hadii labada cusub la keenayo iyo hadii laba cusub la keenayo hadii labada hore lagu soo celiyo golaha wakiilada diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labada xubnood la keeno komishanka inoo dhameystirmo doorashadiina de wixii bal qabanaya iyagay jirtaa aynu horta komishanka dhameysano aynu isugu tagno sidii aynu dadka u waanin lahayd miyigana loo baxo saxaafaduna joojiso waxyaabo kale ay wareysanayaan oo ay dadka wacyigeliyaan waayo iyaga aad baa loo maqlayaa TV-yada xukuumadduna xoog inay saarto TV-yada qaranka in la maalgeliyo si ay hawsha u wadaan oo aynu wax kale iska dhigno aynu badbaadada aynu ku dadaalno dadkuna qof waliba walaalkii iyo aabihii dhallinyaraduna miyiga ha iska aado miyiga labada caafimaad fiicane waxa weeye culayska magaalada magaalooyinka hal kala qaado marka aad iyo aad baa saxaafada ugu mahadnaqayaa waad salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.